waxaan leeyahay waa in hawada hargeysa xidanta ta xamarna xidanta cid walba meesha ka dhufisa ka dhufto xamar buddhabiya iyo xabad umar isku fikirayna iyo maxkamad caalamiga ah toota maanta taagan waxa weeye Soomaaliland waa dawlad oo beesha caalamka way la shaqeysan kartaa oo heshiis bay kala gali kartaa oo dalkeeda iyada maamulata iyo dawladda xamar oo leh Soomaaliland dawlad ma aha ama doorashadu dib u dhacdo ama hore ha soo dhacdo ama maanta ha dhacdo ninka ku bedelaya ee kursiga kaaga dambeynaya waa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ariga maanta qoro aniga kuuri iguna beenoobi maayo adigu laba jeer sumad leedahay ictiraafka soo socda haddana tusaasay oo murankeena si dib u dhigin madaxweynaha ictiraafka waa noqonaysa doorasho nabadgelyo ah wadanka haddii aad ka tagtay guusha waad leedahay wax kale ma lihid ayaga Maxamed Cabdullaahi uu cilay yahay iska siita aabihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay adiguna madaxweynaha aad ku noqoto waa nasiib arrintan ilaa shalay hadalkeedu tagnay hawada labadii sano ee barkii aan kula haa joognay arrimaha ugu badan ee aan ku hadalaynay ee aan mar walba shaleyn wax laga qabto arrinta hawada kamid ahayd annagu maadaama aanu nahay gudiga arrimaha gudaha wadanka u qaabilsan iyo difaaca wadanka laba jeer baan maarayaa hay'adda dowladda hawada u qornay warqad oo aanu kaga dalbanaynay bal inuu nooga waramo halka hawadeenu ku maqan tahay iyo waxay ku sugan tahay markaanu maareeyaha wax jawaab ka weynay waxaanu qaraar u gudbinay shirkadda golaha wakiilada oo aanu isla ku rabnay in golaha qaraar ka soo saaray arrinta hawada si aad dunida loogu cadeeyo in hawadeena inagu ay iska leenahay oo aan cidna aanayna la lahayn intaa kadib warbixintii ugu dambeeyay aanu golaha siinay waxaanu kaga hadalay arrinta hawada qaraarka golahaana waan ku codsanay waxa ilaahay mahadiyaa dhibaatadii aanu ka digaynay ee aanu ka warwarsanayn in maanta la wada arkay haddii aan taalka ku dhaafo hawadeenu waxay ka mid tahay xuduudaha lama taabka ah ee qaranka dhulka iyo cirka iyo badda iyo dhulka wuxuu ku hoos tiraaba waa xuduudka rasmiga ah ee Soomaaliland leedahay hawadeenaasi in badan baa laga hadlay oo la yiri hebel baa wareejiyey iyo hebel baa wareejiyey hawadeenaas waxay ku wareegtay wada hadalladii Turkiga ee aynu dawladda xamar wada yeelanay toddobadii qodob ee soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waa in arrinta hawada labada dalac ka wada hawlgalaano la soo celiya ereygaasay hawadeenu ku wareegtay wax alla wixii kale laga hadlayay waxay ahaayeen farsamo iyo barosita dawladda xamar danaynaya sababtu maxay ahayd hawada beesha caalamka gacanta ku haysay shardiga ku xidhnaana wuxuu ahaa inta dowlad dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysan la helayo waa in beesha caalamka gacanta ku haysa Soomaaliland waxa looga baxnaa maadaama magacii hawadu ku qornaa xamar lahayd oo ay lahayd anaga dowladda Soomaaliyeed markhaati inay leeyihiin xal la soo celiyo waa ruuqulay intiba la inaga helay Soomaaliland hawadeeda in lala wareegayada ka mixistay waxaynu hawadeen iyo lala aqalgelayo oo la aroosanayo ka noqonay maxayns waxaan dambe ay la warwareegayeen wuxuu buu ahaa taawar hana lagu soo wareejiyeeyo fooniyaha hana lagu soo wareejiyeeyo lacagta waxna laga siiyo arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaansiyaha kamid ah hadlay ilaahay waxa mahadiya in wixii yaraay suuxiska ahaa ee lugooyada ah dawladda xamar ka baxday oo lacagtii yareed ee naxsimada ahayd loo diiday oo foonihii yaraay lugooyada ahayd loo diiday oo waxa la yidhi doqori gumbaan ahayd ka xushootaa baa la yidhi inay xamar maanta ina camaatu rayso way ku mahadsantay way la shaqaysay waxaan leeyahay tallaabadaas ay Soomaaliland qaadan bay inaga raafaysay marka laba qof jagal yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midii yeelanayo neef fadhiyo la isku qabsaday baa dhex loo dhibe muraayada yaraan xalana hadda loo ku wada hadalo wuxuu dhayorta dhex loogu dhibe waxaan leeyahay waa in hawada hargeysa xidanta ta xamarna xidanta cid walba meesha ka dhufisa ka dhufto inta la ina aqoonsanayo hawada dawadu dhamaay isla xidanta wax hadal macaan iyo xishood iyo dhumaalay seen xamar ku kaleelayna ma jiro xamar buddhabiya
يا حبضوا ما يتخاف كرنا يا محكمة عالمية بركاو حلا يا هاي حكومة الصومال لين بدن بالله يدل هذلا أو أرتجع ذيك تاني كل هذا يرد هرتين نتمي هو ذي نسي دي لوس اللي وحنا هاي نوقع هذا السان يا الله يدي كم بغلين مرتم بنا أنا كهري اللي أنا كلاه تنا لاك أنا كهري اللي هو مبهنين تلفون اللي هو مبهنين لاك اللي هو مبهنين هو ذي ده بنا لوجو هاي ربو حنا إبش عالم بنو هاي تاسو وين تا قدو كلا بدن كهري يا وحوي أركن إنك يجي توبي أنا دحمر اللي هو هذا ممرد وما فطر استانك تد بدن بارك يا سريع كي كل دنيا وحنو مالين يا دد كاروغان بابو بديني arimo waxa kale yin laba mid wax la yiraa agreement midna wax la yiraa memorandum memorandum waa isfaham waa in aan yeynaan hasaawayo kale waxba ka dhaxayeen in aan hasaawayo markay ismeersadaan badde ay xuquuq isku yeesha heshiis wuxuu leeyahay saxiix wuxuu leeyahay qodob wuxuu leeyahay xuquuq sharci oo la isku dacweyn karo wuxuu leeyahay fulin agreement ku inta mid lama leh gentleman agreement ku baaxna yiraa memorandum fa khatar istaad dokument lama leh waxa weeye waxaan isla afkarnaa inaan weeshino hadaan isla afkarno hadii kale waxba isku ma lihin toota ma taagna waxa weeye Soomaaliland waa dawlad oo bees caalamka way la shaqeysan kartaa oo heshiis bay kala gali kartaa oo dalkeeda yada maamulata iyo dawladda xamar oo leh Soomaaliland dawlad ma aha adduunyada lama hadli karto heshiis ma gali karto waa gal mudug iyo hirshabe loo qalo anaga maamulo toota maanta taagna waa inta waxa nuxurkeedu yahay Soomaaliland waa dal iyo Soomaaliland dal ma aha muusabixi waa madaxweyne xukuumad dawlad madax banaan iyo waa madaxweyne maamul goboleed xamar hoostaga toota waxa weeye Hargeysa waa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Hargeysa caasimad ma ahe xamar ma caasimad waxa toota tahay calanka ay hortaagna waa calan dawladeed iyo ma ahe ki buluug gaabale intaas ay imi ka toota taaganta dooda Soomaaliland dhaxdeed waxay bilaabmaysaa markay heshiis la saxeeyo ee uu qodobay yeesho markaas loo la kara qodobkana qaldan qodobkana ka dhiman qodobkana kaabis u baahan markaas doodu ino bilaabmaysaa bal heshiiska qodobadiisa waxa ka mid noqon karaya hadii la isla qaatay heshiis ma dhaco location-ka tan la kareen karo ee magayadoona heshiis leeyin ninka location-ka ka hadlaya hal ugu googad heshiis ma jiree ninka lagu qaldan yahay heshiis aan dhicin meel maan dhinaa buu magacu bixinaya waxaan leeyahay walaalayaal maanta labadood maanta saddexdoodood u batagay Ethiopia oo la leeyahay naga heshiis lala gal waxa mar leeday Hargeysa iyo Soomaaliland loo dawlad baan loo arimaa ayaga anaga maamulaynaa iyo xamar oo leh anaga idin maamulo maanta dood afraad oo jirtaa ma jirto rag ma murudum kala ka hadlaya ee Soomaaliland heshiis ma gali karto waxa leeyahay walaalayaal Hargeysa iyo Muqdisho dambe u dhaxaysa ma jirto kee qof waa ma Soomaaliland ha taageero oo ha yiraahdo Soomaaliland inay heshiis dulida laga saxaq bay u leedahay ama dad waxba yuu ina dhib inoo warwareegin xamar baa ka soo jirto oo ha yiraahdo Soomaaliland dawlad ma ilaa heshiis ma tuu diida ma jirto mabda baa la isku haya toota waxa la yiraahdo principality waa mabda imka Soomaaliland waa dawlad iyo dawlad ma haween dooto heshiis ma inaan gaarin xamar waxa ku doodaysaa Soomaaliland heshiis ma gali karto war tarmi soo fagri mar ma dhicine ninka la in Soomaaliland heshiis ma gali karto ta xamar baad la socota haba beena loo sheegina naga lama qiyaameen kartid naga mana aqoon ruulid halkan ma ka soo jeeso oo Soomaaliland dawladnimada difaac yaaba xamar ma ka soo jeeso laakiin meel saddexaad oo ku kaban karta ma jirto waxaan leeyahay dood dadku ha iska ilaaliyo doodahooda iyo doodaha xafiiska wasiir fagi ka socdaan isoo gada ma aha ninka la yiraahdo fagi wasiirka daaxiliga ee xamar fadhiya in dad argiso joogay doodahooda isoo gada inta waxaan kaga tagayaa kaftano waa la yiri baa in la yeelaha saqdi dhaabeen isaga gurigiisa ku jira ayuu ku amarkay ilaa isulka tag cidina ma arkin waagi marku bariyaba sadoodi ciyaalkiisu iyo dhawax tan hooyo ayay kaalay ilma ilma sultago ibraahim gadh walka wax kala soo baxay baa yidhi saqda lahaa habeenki markaas siraa jirin ninka sulka saagna subaxa la sheega
وأركو حمر شوغانو وصومالي سياسة دمريس كوينا إن أنا صومالي بيرن والله إنه والله بني كلا صهاد له إيه إني كلا شاك إستيني كويل تبي والوك إنه والله بني هبا إنه ما كلا كرسولا إنه والله ما ترجع سيا حمر كنا حدوما كريم ما يأكل حدوما أما حمر قبو وعجاك كسو تيسو أما هالك دفاع قطب خانة إنت صنو رأي قطب كسر حاضر ورنا يا وحوي مدحوينه وحلا يا حي مدن مدحويني إري أنا هرب اللجوء شيء أنا دوني أنا ما تكوشه أما دورشة يتبع هود عاد أما هرا هود صود عاد أما ما تبع هود عاد نيك هو بدل أيه أيه كورس كا خاكة تنبين أيه وأنا كلي رادا عبد الرحمن محمد عبد الله أري كام ما تقرأ أنا كا خوري يقول بينو بمايو أنا وأنا كولا تلم لها بدأ هو ينياش الدنيا ده نو ولا بتشارس قاعد بقولي وعلى نوى ملحويني وحاقبتي كوي كاري يا بترسم لا صم بالهاي ترى عمان أحمد على وانك يودن كحوري إن عقل وانك يودن كدسي تاير هي على وانك ما بقول كفدي لا لا سعنو تجي يدور شوي كقبتي سيرة يا وانك يتكدا بربرية بريشة ده ينورسي أدوكو لا بتشارس صم بدلت اعتراف كا صوت صعدة حتى أنا تصحصين أمورك هنا سدبوا دقين مدحونا اعتراف قوات نقص تورشني بتقليا وتقاها تاتك تكتر جوشة وضلت وح كلمة ليه وح قرن لها وده قال عبد الرحمن محمد عبد الله وأنا جيكو بدل يسوع دويس لا تشو عيد يا إذن لحين وح كلام قرق فوق كنا يكون فوق حرس كده نكاك عن تقصو أنت حلق لك لو وريك إنسان أرمى قرن كودان تود ملك ود تشيده قدام خلاباتهم كلها يحوي أركان دور كتير كله تليه دور شدنا هكون رفنني سيد تقال كابلوه دم تبر كابلوه دكوار دو حي يرد من اعتراف كم ذي أتو خلصه كان إسكندر مستر قدام كسر حال وهم قرر لها ما أنت نوين بيت سيد تنشر بيت هذا أنا تكبرني أنت هذيل كقصة كوني سيلة هيبوك والله وضد دمر يلا كي قرر تلمن تنتو ديلا هيبوك لكن أنت هتصير تقصة كوني سا ما بطلع كل اللي بدأ ذي نجمر كوين هذا ودعي بدك دو عرور تابع إن لما ذا ذا ما أنت ودك كتشوجة وهم بدك جت جيسة إن لما ذا كل المدير كيجي نود كتشوجة حتى إن لما ذا ذا قدر بس ما يستو أو المدير هذا ذا توضع عند حدو إن لما ذا يطلع لقنا هي بس ما يكمل لقنا يعني إن لما ذا مصبر أوكان يعني إن لما الصومالي هذا غير الصومالي إنه هرجس تشوجون يعني هني وارن لما ذا ذا ذرك هو طهير نقول بعد كويس أحد إسك سودة تدك خلنا ويا الله ويا سكود عدين إسك سامح من ما تعانت سومال اللي نعانت كوهن أو عانت اللي بيني مترت أنا قلنا يوم بخاطر سلوي ما تنسك إسك سامح وهذا جه اللي سو هذه لا يقول رأي هاي سركال الحين كي يقول نفطر صاحر أي أيات حد أو تني كنا بركة جسم هذا حد نقول أنا كأقول يوم تصدق جسد لكن waxba kuuma qadarin waan ka maalo walba rakaaga heelinayo waan ku leeyahay waan iska ka samaxay inamada aanu madarkana waxa walaalkay uma hayo war madaxweyne inamada aanu madarkana tasay inamada kale madarkayna ku diray eeranka maxamed abd ee lagu cilayay iska siita aabihiina islaamtaad ku dhiragtay buu ku dhintay adiguna madaxweyne aad ku noqoto waan nasiib in islaamaan taago yahay adnaad madaxweyne tahay ma yahay maantayna ka dadarka waa madax uu salaax ilaa aad salaax ku cisho kan yar kale aad adeer ka dhaw u tahay aad si garaad u tahay in aad isla iska siitaa ummada kale waxa ay saacadteenay saamax inta ka hadhay waqtigaaga qof kasto maalin isku dhacday ba saamax taasna waa inta qodobka maanta hadalkii ka tagay waxa weeyo qolaan khilada aan ku jiro wax horta la miisaanay diqranka miisaaniyada qolaha wax kula talinaya waxa leeyahay nima yaho nimanka ciidanka la yiraahdo ciidanka doonaan baa ahaadaane mushaarka qaatan kuma filee waxaan idin kula talinayaa gudduuda maaliyadda haddii tiina way ku raaci doonaa horta ciidamadeena wax ku dhisan wixii doonaaba ku kordhaana horta ciidamadu waa inay kordhisimo helaan qolada labaad ee wadanka u shaqeysay aan waligood waxba loo kordhin waa nimanka la yiraahdo uqaashan 600 kulan mushaar bay qaatan waa heerka ugu liita mushaarka nima ka sanow nima ka xildhibaanada soo saaray habeen iyo maalin la wada ka shaqeeyay bal waxaan leeyahay uqaas sanamaad aan la qaso
rag waaweyn oo dhalabay u badan yihiin qowaasha maanta laga farxiyo maalin qul qowaasha waxba lama kordhin shaqadooda buu waxad mooday inaan cidoogeen iyaguna qolaha sanad kasta marka miisaaniyadu timaado halka wax dad tuban waaragtay inta wasaaradda miisaaniyadda soo qorta wasiir waliba miisaaniyadda uu ka dabaymada agaasimayaasha imada ururada haween ku yimaada qoladaha naafada iyagoo fara badan way yimaada qowaashuna ma timaado cidna uma hadasho waa nimanka habeen iyo maalis qeynayo walbal nimayo oo maanta qowaashaa xasuusan rabaan intaana aan odhan lahaa وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك صور الكرتيد وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا